مدحكنك سومالا عبد الرحمن عبد الله اسماعيل السيلعي ورئيس الدارو سي تي في غرك سومالا وحو كهدلي حالته غوبلكا ودل وحو شيغي ان سودلكو كو تغي غوبلكا ودل ادين على سياسه ودارنا ان نبدغليدا ادكنتا وحو شيغي حكومه سومالا ان ادل قادن دونين فللك نبدغليدردا اي سودان وورو كودو غدها غوبلكا ودل وحو شيغي حكومه سومالا ان دغوني اي كو ايغيسو هولغلدي غو دنبيي ادين عامانكا وحان يري غوبلكا ونمد امكا saa sheekteena wax ku soo kordhay xaalad runtii aan gobolka awd laga filayn laba arimood oo runtii aad dhaqanka reer awd looga bartay aan ka ku cusbaa ayaa meesha ka soo baxay waa mid oo awd la yidhaahay gobolladii nabada waqtigu adkaa ee dagaalkii sokeeye ee bubki Soomaaliya dhacay iyadoo meed ku yaalo gobolkii koowaad ee nabada qaatay ee ku dhirtay dadkii walaalaha isleeyay iyadoo baatid ugu adkeed maxaa iyo meedku yaallo yaa dhiig ku yahay go'aanka waa ka qaatay in ummadii walaalaha ee maartay siyaasadda iyo duruufaha ee waqtigii soo maray kala dilay ku dhirayna nabad qaataan isagoo ahaa wadanka kulkaankaas ahaa arinta koowaad ee lama filaanka wax noqotay dagaalna noqday gobol dhismay oo nabadiisa ku dhismay wax waayaabaha badan ee horumar kale ee laga daydo sida maartay jaamacaddii koowaad ee Soomaaliland ee waxyaabo badan oo caasa waxa lama filaan noqotayna awd maanta leedahay jabhad baa ka awoodna soo dagaal baa ka bilaabay wax noqotay arintii aad iyo aad looga filay reer awdal iyada oo gobolada Soomaaliya ee la maanta dhowaata ka socdeen dhibaatooyinku ay horumarkii iyo nabadii 2019 ay reer awdal qaateen lagu soo socdo in qarin 2019 reer awdal dhinaca u dhaafay arintii waxay noqotay wax aad iyo aad loola yaabo waxa kale oo mucjiso labaad noqotay in dhaqanka Soomaaliland ama ruqayda Soomaaliland oo jira ama Soomaaliland midan leen uga baray in suldaan ku dhawaaqo in qori qaato jabal qodo sababtoo ah waxa inta badan qori iyo colaad ku baaqay waa siyaasiyad oo mar walba mansab iyo waxa kaas raadinaya laakiin in uga baray in maartay suldaani suldaan mar walba ka taliya nabadda iyo isku soo dhawaasha dalka taasina qodob labaad horti aad aan la filayn iyo xaal ka soo muuqday labada arimood is biirsan darteed midna waxa dhacday inaan wafdi u dirna hor dhaca arintaasina aan aad loo bunbunin si hoosana hoosha loo xilow ku talgalku ahaa taas oo ahayd in dibriyaan baan hayo nin kastoo inaga mid ah reer buu kasoo jeeda qabyaaladan wax inagu suntan oo maatay wax laga wareegi kara maaha waxaan ku bilownay in horta jifadu kasoo jeeda in hawshaasi ay Soomaalisa ku waxa uu maamulaa in waalanta ka wiil qaba in horta hawsha jufada ay hawsha ka hawl gasho ay qabato tii way inuu wiil fogaatay runtii uftiga makaanta jiitatay kadib aanu maqaan tagnay tii baan maqaan noqotay maqaan ummadii aan nahay ba waxa si maanta waxna wada reer Soomaali naga qabta maaha ninkaasina mid ku fadhida tabashadii reer tabanaysiina maaha dadkii in la khaldo maaha tabashadu Soomaalandarkii soo Soomaaliland wax tooda laakiin ninkaas wuxuu ka baxay heshiiskii uu madaxweynaha Soomaaliya ku heshiisay ahaa Soomaaliland in loo dhisto qaran noqono mustaqbalka idii ka baxda aad qaramadkii lagu saxay heshiiskii 1999 wuxuu ahaa in reer idii ka baxda ama reer ka baxa in Soomaaliland gacan isku mid ay saarto ninkaas wuxuu ka baxay haydaankii heshiiskii madaxweynaha Soomaaliland waxaan maanta aqoonsanay in qaran dubisa isagay wuxuu la socdaana qaranku wuxuu asteesay maanta inin maartay khayr wadana si aan u soo saarno mustiirkeega marka arin ku biskareysa tabasho maahayna waa wada wax ka baxay sidii ay wada in badan uga maqantay uga falaawo bijitay Soomaaliland Soomaaliland ma tahay ma hadal waa dal qaan gaari oo 3-4 sano maraya oo qof iyo laba dubi kariyaan runtii maaha عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي سيدو كان وحو كهدلي ايدما حسبيده معارضك سومااليلاند اي سو جيديين ايدمدا قرنك سومااليلاند قلبك سيدا هاولغل كدين عن نبيد غليده كا ودان غوبلكا اودل اسغو شيغي لو باهان يحي ان لا سياسدين هاولها سدين عامانكا وحان يري رنتي حسبيده معارضك وحي اد بو خدي رنتي ان ما واخ كديان ما قفكو ما كو ترتميو واخ كان كو ترتمان ولاغسين هاوشا امنيغه وحا واي مدي حكومه كوكا كلب جوقتا wax ciidamada qaranka leedahayna wax loo abuuraa laba arimood bay dawladdu sameystaan mar waa mid oo inay ka difaacaan dawladda dibadda ka yimaada marka labaadna waxa loo abuuraa ama loo haysta ciidamada qaranka nabadgelyada inay mar walba xasiliyaan meel kasta oo dhibaato leh ay ka imanaysaa ciidamada qaranka Soomaaliland ee tagay ama
بوليس كسومال الاسبيو الاوكر دي عاصمتها ومقالوا وينا واردين بدن يعني كسوم بحان ودك سلا سعطة الظروف شغالة لي جرتو وحيد اللغو ستور قريا اما اللغو الى عليو انو نبض عصي اين كدغ دغ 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 دغ